السلام عليكم. مقعي ومهد عبد الرحمن تاكيلو وحانا هي قدوميها ومدها وينها أورك للا سومالي كوميونيتي لينك وحانا هنيك صوت على سومالي لينك نيوز بيبر ومقالة لانك صوبها أكتوالي وحان دابعنا لواتاني شنكون أو جونال با دابعنا بيشي هالكي بيش وحانا لينا ويب سايد افري داي لما سدح جير افر جير با لأيديت كريا وور وحي ور عصب لقليا محايقة بتا Somali Community Link here in Central Ohio. Waxaanu caawinaa dadka, waxaanu ka caawinaa guriyaha iyo waxa la waxay qofkii dhibaataysan hadii guri lagu leeyahay oo aadan ijaarka bixin karin oo ijaarkaaga ilaa ay waxaan bixin karnaa 16 bilood ilaa 18 bilood baan hal mar ku siin karnaa. Laakiin qasab waxa ah 3 bilood kaliya in advance ya inta kale waxa way weynay tahay lacag lagu leeyahay. Waana in qofka guriga kaga jirta uu soo cadeeyo yiraahdaa hebel iyo hebel iyo hebel intaas oo lacag aan ku leeyahay. Arrintaas waxaan sameynaynay ilaa iyo labadii sano la soo dhaafay waxaan caawinay waxaan umaleynayaa dad ka badan 1500 oo family oo dhibaataysan oo rentiga la dhibaataysan. Waxyaabaha kale oo qabanna waxaa ka mid ah waxaan caawinaa businessyada, waxaan u raadinaa lacag ay isku lagu maalgeliyo businessyada. Hadday lacag haystaanna waxaan u raadinaa lacag kale oo ama deyna ama deeqa oo ay businesska iyagu marka ay ku rangalayaan. Taasna waanu qabanaa. Waxaanu samaynaa tuurin ilmaha Soomaalida meel alle meesha jooganba waxaanu aad iyo aad uga caawinaa waxbarashadooda oo macalimiin baan u jaraa macalimiintaasi ama guryahooda ay ugu tagaan ilmaha oo guryahooda wax ku baraan haddii waalidku isan comfortable ku ahayn in ay meelaha sentrada keenaan ama centerkay keenayaan. Marka last year clear sanadkii lasoo dhaafay 420 cunug ban baa intaa u samaynay. Waxyaabaan qabanno actually wax halkan lagu soo koobi kara maaha, laakiin waxaan jeclaan lahaa one thing inaan ummadda Soomaaliyeed meel aale meesha jirta u sheego. Haddii aad degan tahay Central Ohio oo dhibaato ay ku haysato dhaqaale darri ama xagga guryaha ama xagga boliiska ay kaa haysato ama ay kaa haysato xagga inaad business rabti inaad bilowdid laakiin lacag la'aan ay jirto, intaba waxa weeye noo imow. Waxaanu leenahay 4 community center baan leenahay oo kala duwan. This is midan maanta furay waa midda ugu weyn weeye, waa 3431 Cleveland Avenue C. Laakiin meesha aad warka ugu badan iyo mucaamalaadka ugu badan ka heli kartaa waxa weeye xafiiskana ku yaal meesha la yidhaahdo Banadir Mall, waxa weeye 3432 Cleveland Avenue. Waa Banadir Mall marka saa u gashid maka habaabis. Waxaa lagugu sameynayaa waxa la waxaad u baahan tahay. Maxkamada haddaad leedahay waa lagu raacayaa. Haddaad translation u badan tahay odayaasha waaweyn oo aan awoodi karo inay waraaqaha mailkooda akhriyaan hataa ha keensadeen mailka waa loo akhrinayaa. Intaasaan jeclaa ummadda Soomaaliyeed oo Columbus degan inaan u sheego. Waxaan umaleynayaa joornaalkii ugu horreeyey waxaan soo saarnay 2004-kii. Waa xasuustaa gurigaan degana wuxuu lahaa basement. Soo subaxiina Ohio State baan masrid baan diyaarinayay marka MBE xaggan aadi jiray. Galabkiina shaqo oo xamaaliyan tegi jiray oo 7 maalmood la shaqeeyo 10 hours. habeenkii markaa imaada fariisan jiray 3-4 saacadood halkaasaan ku qori jirnay. Marka one of the most difficulty waxay ahayd markii la qoro journaalkii oo la diyaariyo oo artikladu qortid inaad designkii samayso weeye. Marka taasuna software kali u baahan yahay, softwarekan ma aqoonin moogta. Marka waa soo qaadayaa softwarekan gelinayaa 2 saacadood ka shaqeynaya markaas leeyahay artikalkii waa toosan yahay baadhut waxaan saa u firiya mise artikalkoodha waa is gone meel alle meel aada ma taqaanid. Marka maasha allah maanta shaqaale badan buu leeyahay wuxuu soo baxaa one is a month. It's more like educational and informational labada isugu jira oo maadaama dadka soomaalida halkan jooga ay badankooda ay luuqadda ay ku dhib badan tahay waxaanu samaynaa waa u jilcinaa oo go-aamada iyo xukuumadda waxay soo sarto ayaga quseeya waa u turjunaa halkaas ka akhristaan. Marka waxaan u dhexaynaa laba community maraykana oo halkaas oo ordi soo calaad iyo communitiga nagi baan u dhexaynaa oo inaan isu keenan mar walba isku daynaa. Markasta orta shaksiyan anu waliga lay in dadka iska caawiyo waa ku dhashan umaleynaya qayb iga mida weeye. Not only that laakiin se baahida ka jirta Columbus iyo Ohio waa waxaad u badan. Macluum maaha Maraykan baa joogaa baahi la'aan baa lahay ma jirto. Guryaha hadday noqoto baahideedu waa badan tahay, hadday noqoto businesska baahidu waa badan tahay, hadday noqoto racismka iyo qofka in Soomaali ahaan lagu haysto ama muslim ahaan lagu haysto ama qof halkaa maraya uu ku yidhaha muslim baa tahay uu fasalka ku tago iyaduna waa badan tahay. Marka problemka meel walba adduunku meesha ka joogtay wuu jiraa. Marka baahidanadu waa badan tahay, weliba dadka waaweyn iyo ilmaha ugu badan. Dadka dhalinyarada annaga dada'da annaga ama dadka naga yaryar iyagu qof walba iska xogsanaya, laakiin waxaa u baahan in lacag qabto oo wax walba loo raadiyo waa dadka waaweyn oo elderska iyo ilmaha yarkaati soo koriya. Marka labaasaa focuska nooyah.
waxaan jeclaan lahaa aad iyo aad in halkan ugu mahadceliyo Ohio Somali TV. Actually, to be honest with you, there's nothing we can do in Ohio without Ohio Somali TV. So we're here, halkan waxaan u deganahay, u joognaa Broadview inaannu ila caawino. Waxaan ku caawin karno hadday tahay war, hadday tahay waxa la waxaad u baahatiin, Ohio TV diyaar baa inaan lahay Broadview. Waana mahadsantihiin.